madaxweyne kuxigeen waxaan ku weydiin lahaa rajo jirto marka laga hadlayo goboladan khayraadka ku jira. Soomaalidu wax badanaa baryahan dagoodi ku dhacay shidaal ayaa laga qodi doonaa hobyo, shidaalkii lasoo saari doonaa, uraniumka dhulkan gaagan isna iska badbaaba oo faraha ka batay. Maxaa nala wadaagi kartaa horta marka hore shidaalka iyo soo saaristiisa iyo xaggee wax u marayaan rajadaasi dadka soomaaliyeed oo dhan hadda galmudug? Waxaan u maleynaya dad badan idin kusoo gu'i doona haddii ceelkaasi hawshiisa ay bilaabato. Maasha allah, runaantii arinta shidaalka waxaaba ka hadashay wasaaradii dhexe ee federaalka ee hawshaas qaabilsanayd. Aad ayaa broseskiisu meel fiican u maraya. Wuxuu kasoo bilaawday seismic in lagu sameeyo badaan galmudug iyo koonfurta Soomaaliya oo dhanba in markab uu raajo mariyo 2D ah, 2D-daasna ay kasoo baxday in mataqaanaa meelaha ay wax ku jirjiraan lagu ogaaday, hobya kamid ah, leerba kamid ah, deegaano badanaa kamid ah oo galmudug offshorekeeda in mataqaanaa laga helay shidaal laga helay, gaar ahaan hobyo hal blok kaliya maahan, waa basin dhan oo isku xiran oo intaasoo blok noqon kara. Intaas markii ay caddaatay inay meeshaani shidaal uu ku jiro, waxaa bilowday in shirkadaha kamid ah Coastline la yiraahdo la siiyo blogyadii galmudug ku jiray, iyo sidoo kale blogyadii koonfur galbeed ku jiray iyo Jubbaland ku jiray. Haddiisa la sameeyey shirkadii way kala dooratay bal meesha ay ku hormarayso oo shidaalku ka dhow yahay. Saddexdii dowlad goboleed ee la siiyey blogyadooda waxay dooratay inay galmudug ka bilowdo maadaama shidaalka galmudug uu ka dhow yahay shidaalka isteedyada kale uu ka dhow yahay, lacag ka raqiisanna uu kusoo baxay. Tusaalahaan fuustada shidaalka ah galmudug laga qodo marka ay kusoo baxayso $10 ilaa $15 waxaa laga yaabaa South West inay kusoo baxayso $25, waxaa laga yaabaa Jubbaland inay $30 kusoo baxayso. Waxaa lagu qiimeeyaa godka intuu dheer leeg yahay iyo badda ku jirto iyo waxyaabahaasaa lagu qiimeeyaa. Anyway, waa la doortay galmudug, la doortay. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay SPH ee hay-adda la yiraahdo oo Somali Petroleum Authority la yiraahdo ayaa wafdi noo soo dirtay halkaan ay nagula shireen. Waxay yiraahdeen waxaan u baahanahay inaan risk assessment aan sameyno oo shidaalkan haddii la qodo muxuu dhib u geysan karaa bulshada u geysan karaa, maxaan anagu bulshada u qaban karnaa. Halkaan ku shirnay si fiican baanu isugu waafgaranay, wafdi baan ku darnay, way tageen meesha leedahay, hobyay tageen, bulshadii ay wareysteen, baahiyaha bulshadu ay qabtay wareysteen, wadooyin in loo dhiso, isbitaallo in loo hagaajiyo, waxbarasho fiican la siiyo, wax allaaliya wixii kasoo baxaya shidaalkaas kasoo baxaya in dadkaas deegaanka ka dhow ay mataqaanaa shirkadaasu ay wax ku celiso. Intaa wixii ka dambeeyey isla SPA gudaha badda ayay galeen, saytkii meesha uu ku yaalay, ceelka meesha ku yaalay tageen, assessmentii kasoo sameeyeen, waa soo laabteen, xamar ay ka yimaadeen bayna ku laabteen. Halkaa proseskii oo maraya ayaa hadda waxaa la isla qaatay inay tahay mataqaanaa finalkii oo loo baahan yahay 3D loo baahan yahay. 3D-ga muxuu sameynayaa? 3D wuxuu sameynayaa afka ceelka laga duleelinayo, waa raajada caddeynaysa meesha afka uu ku yaallo. 3D waxa ku xiga waa drilling, markabkii oo soo istaago oo ku dhufta ayaa ku xigta. Marka proseskii halkaasoo maraya, heer gabagabo maraya, waxaana rajeynayaa shidaalka kasoo baxa galmudug inuu Soomaaliya dhan deeqi doono. Dee annaga gobonimada waa nagula yaqaanaay, taasha waa nalala cunaya, diyaar baa unahay in mataqaanaa Soomaaliya dhan anagoo raacina agreementigii, resource sharing agreementiga, inaanu mataqaanaa ilaahay diyaasi gobonimada nalala wadaago insha allah. Waxaan rabaa runtii waana ka dhawaajisay marka laga hadlayo shidaalka, waxaan ognahay dalal badan oo shidaal soo saaro, haddana
dhibaatooyin uu ku hayo environmentiga oo kale ee hadda kan badda laga soo saaraya waxa macquul ah in dhibaato u geysto dadkii kalumeysatada ahaa ee aagan ka kalumeysan jiray marka waxyaabahaas oo kale dadkii deegaanka ma kala hadasheen idinka la sidiina ka ahayn wasaaradda petroolka iyo hay'adda wuxuu ahaa ii sheeg shidaalka soo petroolka idinka la sidiina ma isku taxaluujiseen inaad samaysaan oo dadkii aad la kulantaan kasii baaran degtaa haddii dhibaato iyo faa'iidaba wuxuu la yimaado inaad aad xal u heshaan waa sidaas weeye wasaarad baan leenahay anagu leeyahay wasaaradda petroolka wasaaraddaas ayaa ka shaqeysa wacyigelinta dadka ka shaqeysa iyadoo kaashanaysa wasaaradda federaalka kaashanaysa marka hawshaas mar walba waa socotaa dadkuna waa aweer iyagaana ku qanacsan de in nolosha maanta lagu jiro nolol ka duwan loo gudbo adduunku waxa weeye shidaalkan waa kheyraad ilaahay dadkan ku banaystay maalinba maalinta ka dambeysana waa laga sii gudbayaa solar baa yimid green energy baa yimid hydrogen baa timid maalinba maalinba waxbaa loo sii gudbayaa korontaa timid dabaalku inuu nagu baara maaha inaan soo saaranayo ka faa'iidnaa intuu faa'iidada leeyahay madaxweyne ku-xigeen waxaan ku weydiin lahaa rajaa jirto marka laga hadlayo goboladan kheyraadka ku jira soomaalidu wax badanaa baryahan dagoodi kusoo dhacay shidaal ayaa laga qodi doonaa hobyo shidaalkiiyaa lasoo saari doonaa uraniumka dhulkan eegaagan isna iska badaaba oo faraha ka batay maxaa nala wadaagi kartaa horta marka hore shidaalka iyo soo saaristiisa iyo xaggee wax u marayaan rajadaasi dadka soomaaliyeed oo dhana hadda galmudug waxaan u maleynaya dad badan idin kusoo gu'i doona haddii ceelkaasi hawshiisa ay bilaabato maasha allah runaantii arrinta shidaalka waxaaba ka hadashay wasaaraddii dhexe ee federaalka hawshaas qaabilsanayd aad ayaa broseskiisu meel fiican u marayaa wuxuu kasoo bilowday seismic in lagu sameeyo baddaan galmudug iyo koonfurta soomaaliya oo dhanba in markab uu raajo mariyo 2D ah 2D-daasna ay kasoo baxday in mataqaanaa meelaha ay wax ku jirjiraan lagu ogaaday hobya kamid ah eleerba kamid ah deegaano badanaa kamid ah oo galmudug offshorekeeda in mataqaanaa laga helay shidaal laga helay gaar ahaan hobyo de hal maahan hal blok kaliya maahan waa basin dan oo isku xiran oo intaasoo blok noqon kara intaas markii ay caddaatay inay meeshaani shidaal uu ku jiro waxaa bilowday in shirkadaha kamid a costalin la yiraahdo la siiyo blogyadii galmudug ku jiray iyo sidoo kale blogyadii koonfur galbeed ku jiray kuwii jubbaland ku jiray haddii saa la sameeyey shirkadii way kala dooratay bal meesha ay ku hormarayso oo shidaalku ka dhow yahay saddexdii dowlad goboleed ee la siiyey blogyadooda waxay dooratay inay galmudug ka bilowdo maadaama shidaalka galmudug uu ka dhow yahay shidaalka isteedyada kale uu ka dhow yahay lacag ka raqiisanna uu kusoo baxay tusaalaan fuustada shidaalka ah galmudug laga qodo marka ay kusoo baxayso $10 ilaa $15 waxa laga yaabaa south west inay kusoo baxayso $25 waxa laga yaabaa jubbaland inay $30 kusoo baxayso waxaa lagu qiimeeyaa godka intuu dheerar leeg yahay iyo badda ku jirto iyo waxyaabahaasaa lagu qiimeeyaa anyway waa la doortay galmudug la doortay maxaa ku xigay waxaa ku xigay SPA ee hay-adda la yiraahdo oo Somalia Petroleum Authority la yiraahdo ayaa wafdi noo soo dirtay halkaan aynu kula shireen waxay yiraen waxaan u baahannahay inaan risk assessment aan sameyno oo shidaalkan haddii la qodo muxuu dhib u geysan karaa oo bulshada u geysan karaa maxaan annagu bulshada u qaban karnaa halkaanaan ku shirnay si fiican baanu isugu waafgaranay wafdi baan ku darnay way tageen meesha leedahay hobyay tageen bulshadii ay wareysteen baahiyaha bulshadu ay qabtay wareysteen wadooyin in loo dhiso isbitaallo in loo hagaajiyo waxbarasho fiican la siiyo wax allaaliya wixii kasoo baxaya shidaalkaas kasoo baxaya in dadkaas deegaanka ka dhow
أي متقن الشركة داسو أي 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 وحقوق عليسو أنت وحي كدن بيي سلا SBA قده بدا أي قلين سايد كي ماشي وكويا لي عيال كي ماشي وكويا لي تغين أساس منتي كسو سميين وصول لابتين حامر أوي كي ما دن بينا كل لابتين هل كان بروسيس كيو مرايا أي حد وحال إسلاقاتي إني إني تهي متقن فاينل كي لو بهاي هاي 3D لو بهاي 3D كم حسمنا يا 3D وحسمنا يا أفكا إلكا لقد دليلنا يا وراجدة عدينا إسا ماشي أفكا وكيال 3D وحكو حجة وأندريلين مركب كيو سو استعجو وخلفته أي كويكت مركب بروسيس كان كاسو مرايا هير قبل قبل مرايا وحنا رجينا شدال كاسو بحق قل مدوجين وصومالي ودن دقيق دونه دي انا قبل نبدا ونقول يا غناي عاش وانا لا عناي ديار با عناي ما تقنا سومالي ودن انه راعينا اجريمنت تيجي ريسورس شيرين اجريمنت تيجي ان ما تقنا الى هي دي سي قبل نبدا نلوذا ان شاء الله وحنا با runtii waana ka dhawaajisay ee marka laga hadlayo shidaalka waxaan ognahay dalal badan oo shidaal soo saaro haddana ee dhibaatooyin uu ku hayo environment iyo kale ee hadda kan badal laga soo saaraya waxa macquul ah in dhibaato u geysto ee dadkii kalumeysatada aha ee aagan ka kalumeysan jiray marka waxyaabaha soo kale dadkii deegaanka ma kala hadashayeen idinka la sidina ka ahayn wasaaradda petroleumka iyo hay'adda ee xooha isheeg ee shidaalka soo petroleumka ee idinka la sidina ma isku taxaloojiseen inaad samaysaan oo dadkii aad la kulantaan ee ka sii baaran degtaa hadii dhibaato iyo faa'iidaba wuxuu la yimaado inaad aad xal u heshaan waa sidaas weeye wasaaradda baan leenahay anagu leeyahay wasaaradda petroleumka ee wasaaraddaas ayaa ka shaqeysa wacyigelinta dadka ka shaqeysa iyadoo kaashanaysa wasaaradda federaalka kaashanaysa marka hawshaas mar walba waa socotaa dadkuna waa aware iyagaana ku qanacsan in nolosha maanta lagu jiro nolol ka duwan loo gudbo adduunku waxa weeye shidaalkan waa kheyraad ilaahay dadkan ku manaystay maalinba maalinta ka dambeysana waa laga sii gudbayaa solar baa yimid green energy baa yimid hydrogen baa timid maalinba maalinba waxba loo sii gudbayaa koronta timid dabaalku inuu nagu baara maaha inaan soo saarannaayo ka faa'iidnaa intuu faa'iidada leeyahay